سند كستا بيشا براكيساني رمضان اي مدحوناها سوماليلان لكل ما علمات سوماليلان سلو كبعيو كالينتا علمات اي كغة جيران ادكينتا نبت قليدا كبعينتا اقوانتا دينتا اسلامكا يوكو عيقلينتا بلشادة وناقا يهورو ماركا دالكا كلان كان افركيا عشا شرفتا اي مدحوناها جمهوريادة سوماليلان كما موسي حفاد دا يو علمات ديگانة دا كلدوانا دالكا مداشا وحا قبتو كاها مدحوناها جمهوريادة سوماليلان كحوغينka madaxweynaha gudoomiyaha golaha wakiilada hoggaanka asxaabta siyaasadda wasiirro agaasimayaal guud safiirro mayrka caasimadda Hargeysa iyo wufud ka soo kacitmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mudanta bulshada qaar kood Sheikh Maxamuud Suufi Muhammad Sheikh Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar iyo Sheikh Cabdirisaaq Albani oo ku hadlay magaca culimada Soomaaliland ee madasha ka qayb galay ayaa goobta ka jeediyay hadal isku jira mahadnaq iyo dardaaran ku waajahan xukuumadda talada haysa iyo bulshada Soomaaliland mahad weyn bay leedahay maxay yeelay waxay calaamad u tahay inay dawladdu diinteedii ku xirantahay oo culimadeedii ku xirantahay taasi calaamad u tahay kulka Ilaahay baan u baryeynaa inuu dariiqa mustaqiimka awl boo ku taagneeyo waafajiyo dariiqa dawladda dariiqa suubana Allah waafajiyo waxaan isku ognahay nabadgelyada ee noocad keysan ee isku dalkeenasi waxa inuu ku joognaa oo ku dhisanahay waa nabadgelyo adduunkuna wuxuu noo tirayaa oo inuu arkaa dawladaha jaarkeedna ee martida waliba ka yihiin maanta ee federaalka ee kilkii Soomaalida ee shanadi ay riyadii qaar ka mid ah ay joogan nabadgelyada aan haysano oo wax lagu farxi galo dawladaha jaarkoodna ay noo amaanaan aan tartanno xisaabta loo tartamo laakiin nabad baan isku ognahay shacabkeena waa asilmo wal amn tartan bay xisaabtu way tartamaan haddana hadii la tartamayo si sharaf leh in loo tartamo weeye oo aanay marnaba dhicin in dawladnimada aan aqan daarno culimada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fura wixii xumaana ee laga gansado waajib waxaa in looga nasteexeyo oo loo sheego marka hadday labada quwadood quwada culimada oo umaradii maadaama ka mid yihiin iyo madaxdeenu iskaashadaan acteed waxaan rumaysanahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan wasiirka diinta oo qaftay jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cidin Jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay sida ay u mudan tahay in culimada iyo mas'uuliyiintu iska kaashadaan kor u qaadista wadajirka iyo horumarka bulshada iyo guulaha laga dhaxli karo iyadoo culimada la tashanaysa wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoonyahanno xagga manhajka ah iyagiina markaa wax iska soo dhaxuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gabagabeeyey manhajkaas warkaysana maqlayseen manhaj aad u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar ee nagu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahday arrimaha caqiidada dhinaca maxaan ku dhahay cibaadada dhinaca mucaamalada dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan madaxweyne culimadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si aad ka warqabto iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada iyagoo wixii saaran runtii barista ubadkeenna diinta islaamka doorashadana sii waqtigay nagu dhici lahayd oo aynu ka fiirsan doono doorashadii dhacda maaha waa doorashada dad wanaagsan ka soo baxaan oo iimaanleh oo ilaahay garanayo damir leh si uu soo bixleena waa ka wada tashanayna waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaam inay ku yar tahay taas baad moodaa inay dadkeen ay aan ilaahay u macaaneen waxaan leenahay inaan nabadeen ilaashano wixii naga qaldan ee naga xun nabada dusheeda ku sameyn doona nabad la'aan waxba lama socon karaya amniga ilaahay subxaana wa tacaala amni awal weeye amni wa iimaan marka waxaan jecelnahay inaan hawsha lagu eegin xilka weyn wada saaran yahay inaan xilka wada qabanaan jecelnahay annaguna waa la diyaar nahay madaxweynaha kulma qofkii fuud codka in la taliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa culimada oo diinta uga mahadceliyay doorka weyn ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland dardaarankiina waa qaadanay insha Allah ilaahayna waa ka baraynaa inuu karsiyo ku shaqeyno ay ka ugu tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay ka weyn tahay oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira ciddii khalkhal gelinaysa dalka xilka soo haysabana in gacan bira lagu qabto qofka xilka haya
في نظر أول برابا ويكوين تا يتقفك عادية سادر تهيد بالله هذا كل قفك حين هي الدم تقول قرر وكسي وين هذا قفك عادية أكهر الحركة هين مركا دي هدي قف دم بكرو أما قف ديرو أما شرعي بديرو أما قرر كمالا وعقو والله دي هدو قرادك استوسيتو هدو مدحونا يهي انبيتش دواوي على الله صاريه هدو مدي مدحونا دي فاسدنا يوان قبطة وحابنو كرغن هدو وزيرك حمير يرى وين القطاع حرب على قدرك هدو حلي بانك قرن كي كان الدبل يرى حرب على قدرك مركا إلى إن أنا قانون دولة تذكرت يرتاعون قبضة الدبية كم هذا حد يمرك واحد مين كده يسرى يرى وين وجدون مسبيح عبد مدحناه جمهورية الصومالي الآن أي علماء الدل كعطس ودراي علماء واحد كعصرنا هنا الله واحد دعاء يحب نجع عوسان ذلك الله ولي وطرح يسته من واقع بيارته inkasto inuu sadar salaam ka hor dhow dhahay dadka wali waxa ku jirta fikrada ala islaali dadka reer wala reer kadigan ay iska laalay ta kale malaha diiniga dadimada ku wanaagsana inta qof weyn meel soo taago fagaara oo wali wax aalam ko dhabna maqlaayo casriga imka hadii baro ay turayaan inuu qof ka weyn beesheego inuu qof aan ka geyn caad إنه ضد كف الماء عشان كده حين هذا هذا أعلى وعي بس أنا رق حوير رق صلاة يسوي هدؤون وما جس وحنا تعرفين ترى عقل علم يظهر يشرع به الوضوء مدحنا هالسومالي لا وح كلا وهم هاد عليه وفوت كسو كاعتماد دولة ديجان كسومالي ده إثيوبيا أو عاصمة دهر جيسا كسوغل وحنا نسول وينيا وفت جولة هنا كيبيد دولة الصومالية إثيوبيا وزير هذا يبدا حرقلت كلا سعودها وحرير السود وهذا قرقين يبقى شوبتان تدسك ميدا إنه نحي الصباح إنه نسكاش جينا يا نوضة يا وذا تركي هو مركب شقينا رواي نبلا مدحنا هالجمهورية الصومالية لأن قبل قبل ذي مناسبة داوحي الشهادة الشرف قدوسيي قد كوبن لحم نود أو كهول قلي ديوان قلين تم مدارستا يسمين تم منهج لغوها قدونو قبها لغو برت الدين تا إسلامكا